بوليسكا قبت بريو تليك يا هاي قاش الله دحيح داود أحمد عرالي يا قار كم ده صلقة بوليسكا قبت بري سراكيش عيدن كبوليس ميليتارية يا نبص جدة دقمدة أو كاشنا يا مامولكا دقمدة كاران قبل كبنادر أيها هول قلب لارن أو سعدقة وحكي سمايين قيما كم ده دقمدة كاران وكم ده لبعتك دقمو قبل كان بنادر وحي سراكيش يعني مامولكا دقمدة بهول قلب كان يكوت المامين نو يهاي مدل وحق يدينا يا أمني وجودة دقمدة إسلام أركان اللوجو ارتجيو falal kali digu ku ah amaanka degmada waay qayb ka yihiin ciyaal weerada burcad xiliyada qaar dhibaato u geysata shacabka iyo waxyaabaha daraagiska waxana maamulka degmada xilli warbaahinta la hadlay uu sheegay in dhibaato xoogan ay ku qabaan askarta ka tirsan xooga dalka Soomaaliyeed taas oo ku tilmaamay in xiliyada qaar ay dhibaateeyaan dadka shacabka ay ku dhaqan degmada karaan fariin adag ayay u direen taliska xooga dalka Soomaaliyeed oo ku qotantay in la xakameeyo askartaasi waqtiyada qaar dhibaatada amni darro ka geysanaysa gudaha degmada Kara waxaana howlgalkan sidoo kale lagu baarayay iyadoo isku socodka gaadiidka iyo dadka aan waxa kada la gelin gawaarida isticmaasha wadooyinka soo gala degmada Kara iyo guryaha ku yaala degmada Kara qayb ka mid ah waa ay mas'uuliyiinta iyo maamulkaba dhinac kale guryaha ay ku sifeeyeen inay yihiin kuwa lagu qariyo waxyaabaha amniga duuriya hase yeeshee maamulka degmada Karan oo gudoomiye ka yahay Faarax Cadaani iyo taliyaha qaybta bari gaashaalad dhexe Daawud Axmed Caraale ayaa waxa ay sheegeen inay si laba jibaari doonaan howlgallada ay ka bilaabeen degmada Karan isla markaana waxa ay xuseen in gacanta lagu soo dhigi doono sharciyana la tiksan doono dadka ama shakhsiyaadka falalka amni darro isku daya inay ka geystaan gudaha degmada Karan howlgalka wuxuu saacado qaataba waxaa si kooban warbaahinta ula hadlay gudoomiyaha degmada Karan Faarax Cadaani waxaana uu yiri aw waxaan sameeynaa howlgal degmada Karan ah howlgal ka sameeyay heeda amniga maamulka iskaashana taliya booliska qaybta bari taliya saliga taliya booliska militaariga taliya figle taliya urur taliya qaybta nabadsugida iyo taliya degmada nabadsugida dhamaan saraakiisha anagoo iskaashanayna howlgal saacad qaatay ayaan sameeynaa caawa anagoo ku haqiijinayna amniga degmada Karan waana joogtay doonaan howlgalkaas waana joogtay doonaa dad badan ku soo qabanay shaqo fiicanana ka socota degmada Karan howlgalkaas oo lagu haqiijinayo amniga guud ee degmada Karan hadii aan noqon lahayd ciyaal weero iyo hadii aan noqon lahayd burcad shaqo fiicanana noo soo qabanay insha Allah habeen iyo maalin diyaar aan u nahay waxaa kaloo ka codsanaynaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha lugta marar ah waxay soo galaan ciidan sheeganayo xoogga dalka oo marar dhib ka geysta degmada Karan taliyashaas waxaan ka codsanaynaa ciidankaas inay u diraan difaaca taliyasha xukuumadda ee la xisaabtamaan askari military oo difaac loogu talagalay in oo dhib ka sameeyo degmada Karan ma ka aqbaleeno hadii aan anaga wax gaarsiinno waa qasaaro hadii oo anaga waxna gaarsiinno qasaaro waa shacabkana uma ogolin ciidanka xoogga dalka waxaan u ogolnahay anaga degmada Karan police military oo madaxweynaha dalka go'aan soo saaray in ciidankaas xasilinta ay ka shaqeeyaan degmada Karan laakiin ciidan kale oo xoogga dalka waxaa loogu talagalay difaaca waxaa loogu talagalay inay shabaabka la dagaalaan taliyashooda ha lagu la xisaabtamo ciidankaas dhib badanaan ku qabnaa hadii ay imaanayaan degmada Karan cid duudaysa ma jirto dharkaas kasoo dhigaan ha ku raaxaystaan waa amni guryahooda haday ku yaalaan ha yimaadaan laakiin askari qoro wato oo ciidanka xoog ka tirsan oo ciidanka loogu talagalay amniga ahaan in ma ogolin waa la dagaaleynaa hadduu diidana waa lagu maxkamadeynaa degmada Karan waa lagu maxkamadey doonaa gacanta gacan biraan ku qabanaynaa hadii uu is dhiibiyana sharcigu maraa laakiin intaas oo waxaan ka jecelnahay in uuna imaanin ciidankaasi madaxdoodan lala xisaabtamo si uu amniga noogu fudaado ciidan military waa jawaab police military oo nala shaqeeyo nabadsugid iyo police military waa ku filayay degmada Karan amniyana ka jiro ciyaal weero iyo burcad iyo dhamaan oo ku filanan haweenii maalmaha u taaganahay codsigaasna taliya xoogan u dhiibeynaa.
فاطمة عبد القادر هذا يتبقى دلسن مقدشة. كان هو بريمير ولد لعب ودر صاحب كذا وهو أديه مال كستا كوب يحب يلاشى ودر هنا لقى صادر مال والبا كم عمله أكون كذا يكار كذا بريمير بانك لسه دكمانته أو كم عارف كونه هرمري نلاش هذا نقاله بريمير ولد.